iyadoo deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka weli ay ka jiraan biidhaamin loo sameynayo dadka ay biilaanta halkaas ay ku hayso ayaa waxaa sii kordhaya cabashada ka imaanaysa dadka biilaanta halkaas ay ku hayso deegaanada biilaanta ay ka jirto ayaa waxaa ka mid ah deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe hase ahaatee siyaasiinta qaarkood ayaa ugu baaqaya dowladda federaalka iyo ganacsatada in kaalintooda ay qaataan islamarkaana ay xoogga saaraan sidii dadkaasi gurmad loola gaari lahaa siyaasiga Nuur Ismaaciil oo la hadlay telefishinka Star ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay dowladda federaalka iyo sidoo kale ganacsatada in tallaabo ay qaadaan ee ku aadan in dadkaasi loo gurmado dhibaatooyin badan dad barka ciyaal ayaa dhibaataysan biilaan ayaa soo darastay meel muddo soo jirta 10 kilometer ayaa biilaan dad ugu dhimanaya marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay iscaawiyo maanta isku gurmada maanta waa maanta loo baahan yahay inaad idinka isku istaagtaan iscaawisiin isgarab istaagtiin marka waxaan leeyahay isgarab istaaga oo isku istaaga deegaano badan ayaa jiro oo biilaan ay ka jirto tusaale ahaan Raayicello kale deegaano kale 10 kilometer buu soo jiro Shabeellaha labada Shabeel kamid ah deegaanada ay ku nool yihiin barka ciyaar sidoo kale dhibaatooyin ayaa ka taagan marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed isku tashada isgarab istaaga maanta waxaa loo baahan yahay maanta aan isgarabsan lahaydeen iswalaashan lahaydeen qofka walaalkiina baahanna waxuu qabtaa gurmadkan biidhaaminta ee loo sameynayo dadka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa imaanaya xilli muddooyinkii dambe xaalado biilaan halkaas ay ka jirtay iyadoo ay jiraan qaar ka mid ah dadka biilaan halkaas ay ku hayso inay soo gaareen magaalada Muqdisho Elias Daud Television Star Muqdisho